Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka warbixiyay howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi, kuwaasi oo looga gol lahaa dabagelidda weerar subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay halkaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii saaka halkaasi ka dhacay, khasaarooyin kala dubanna geystay. Saakay abaara 3 saac iyo bar 13kii bishii 12aad waxaa shaqaaqa ka dhacday eeriyada dawladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagar qabaryaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eeriyada dawladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, muslimiintii iyo shacbiyadii reer degmada Gaalkacyo ilaahay waa ka badbaadsha dhammaan wax dhibaata iyo khasaara oo culays uu naga soo gaaray ma jiraan. Garaafooyin ba uu ku aruuray alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dawladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo loogu adeegayo, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan reer Galmudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhalinyarada la khalday ee la yiri aabihii iyo hooyadii soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday in la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabihiin iyo hooyadiin ay soo dishaan. Xal ma aha shacabka reer Galmudug gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaa leeyahay hagartaas la soo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqato ahaa wuu fashilmay, ilaahayna wax dhibaata naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaasha dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Wax garaafooyin buu ku ekaaday alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaahay waa ku mahadsan. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabahood, hooyadood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba, annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama mid aad gaari ku soo xirtaan ama qof aad jaakad u soo gelisaan. Rabo inaan kugu noqon mayno, waxaan rabnaa inaan xaqiiqda aan sheegno. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.